ولدي رئيس الوزراء يهودا مستقرراي ايا دولك لدغي الله اكبر هدي اجعشاي جبك يهودا مغالكا نوشير غري ومل فوق نو غارسي كوخدا حزب الله لبنان ايا ويرركي وقتكا ابد كو قاده يهودا waxay toos u beegsadeen oo ay weerareen hoygii uu magaalada Qaysar ka degnaa Qaysar wasaaraha Yahooda gurigiisa ayaa dhulka lala simay waxaana lagu soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Hizbullah ayaa weerarkii ugu adkaa abid ku qaaday Yahooda waxay si toos ah u weerareen oo ay bartilmaameedsadeen saddex magaalo oo ay Yahooda haysato taa oo waxa weeye muhiim u ahayd saddexda magaalo kala ah Kaysariya oo ku yaalay hoyga ra'iisul wasaaraha Yahooda oo ay toos u beegsadeen Haifa oo ay ku qaadeen saddex weerar oo kala daran diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waxa weeye kalkaliyood meesha la yiraahdo oo ah waxa weeye xarunta ugu weyn militariga Yahooda saddexdiiba 10 lama ilaawana ayaa loo dhigay waxaana toos loo weeraray toos loo beegsaday hoygii uu magaalada Kaysariya ka degnaa ra'iisul wasaaraha Yahooda lama huba lamana cadeyn inuu markaa gurigiisa ku sugnaa iyo inuu ka maqnaa laakiin hadii uu baqtiyeyna waa guul hadii uu nool yahayna waa guul oo waxa weeye cabsidii ugu badnayd abid ayaa maanta Yahooda lagu beeray ma jira maanta Yahood raaxaysanayo ma jira maanta Yahood baashaalayo ma jira maanta Yahood ganacsanayo ma jira maanta Yahood xayaata u nool dhammaantood dhulka hoostiisa ayay ku jiraan bogga ayay dhulka ku hayaan shalay ayay dabaaldegayeen oo ay lahaayeen yaxyaan duuda dhaafinay laakiin maanta ayaga maxaa haysta sun bay ka dheefeen sun xalay ayay ahayd markii kooxda Hizbullah ay ballan qaaday in ay waxa weeye Yahooda saari doonta cadaadiskii ugu badnaa abid ilaa inta ay ka joojinayso dhibaatada ay ku hayso Qasa arrinta kale ee mucjisada leh ayaa waxay tahay hanaankii difaaca hawada kii Yahooda ay lahayd ee dromka iya kii kale ee Mareykanka ee taad labaduba waxa weeye waa shaqeyn waayeen oo wax digniin ama aysan bixin goor lagu kala baxay oo Yahoodi la baabiiyay kadib ayay waxa weeye digniin bilaabeen marka ma weerar soo socdo ayay ka digayaan oo kale mise kii hore ayay ka daba tagayaan waa la garan waayay fashilka kale ee Yahooda maanta ku dhacay waxay ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay damceen in ay kaga hortagaan helikoptero taa oo ku tusaysa qalqalka iyo isku dhaxyaaca ku dhacay Yahooda bismillaahil kariim guushii waa timid Yahood waa jabtay bariga dhaxana nimankii carbeed ee gorgoradaha watay ee waxa weeye Yahooda daba taagnaa ee Imaaraad iyo Sacuudiga ay ka mid ahaayeen hoogoodii ayaa galay wiilashii Lubnaan ee waxa weeye Qasa u heelinayay iyo Iiraan oo iswato ayaa mar dhow bariga dhexe ka talin doona bariga dhexana ayaga ayaa calanka suran doona biidnillaahil kariim.